waan salaamayaa meel kasta dunida joogtaaba maanta Soomaali baan su'aal weydiinaya horta kalmadda been la yiraahdo xeerkeeda haday gaadhaafto maxaa lagu sheegaa afka Soomaaliga maxaa lagu sheegaa taas waa ku Soomaali weydiinaya anigu waxaan soo arkay beentii ugu weynayda soo maqlay waxay ahayd qof siyaasi ah gabadh had geysa joogta oo tiri aniga oo gurigeyga aniga oo London jooga ayaa baabuur kaga kareystay London adreeska gurigeyga oo dad baa u sheekeynaysa markaas saaxiibka u tumayeen markaasna ma adiga waalan mise dadkana waalan mise dadkana ay warramayso ayaa waalan markaas markii dhamaan dadkana waa dad beenta ku nool oo wixii loo sheegaba way qaataan taasan anigu isku ma wali waxaan arkay oo lay soo diray fiidiyo la wareysanayo adnaan nina Soomaali ahayn ba wareysanayo way u warramaysa waxa leedahay Soomaalidu sideed luqadood bay leedahay annagu laafmanni ismana fahanno anigu waxa mar haddaan tago interpreter baan u baahanahay haddaan kismaayo tagana interpreter baan u baahanahay bay dhaba haddaan tagana sidoo kale waxa intaa dheer bay tiri isku dhaqanna ma nihin isku kal jar dhaqanna ma nihin yab halkii aan ku yaayay baa jooga annagu muslim baana Soomaali geesi la gees waa muslim isku dhaqan baana Soomaali isku af baanahay isku diin baanahay isku mabda baanahay adigu Canada isataa muxuu yahay ee Soomaali ka duwan misan ninka wariyeedu warramaysa Soomaali nacaybka ad inta leeg u sheegaysada qoysi kaga helaysa haddii Soomaali nacayba qoysi lagu helayo 6-7 sanadood ayaad Soomaali caayiseen wax ka sheegaysaan meel la waad ku gaari weyday marka waxaan rabnaa dhaqankan iyadoo ay sheegayso halkeeb u yaala ee Soomaali ay ku kala duwan tahay ariga Soomaali way diinaya anuu gobolkan ay ka soo jeedo wali galbeed baan ka soo jeedaa Soomaali oo dhan isku af baan anuu Muqdisho iskuul ka baxay macallin baan ka noqday Beledweyne baan macallin ka noqday Boole Burdaan macallin ka noqday weligay ma aragna Soomaali oo aan isaf garanay oo diin kala haysto dhaqan kala haysto ma arag isku wada dhaqan baan hadhamaa Soomaali su'aashaasi Soomaali bay u taala bal waxaan kaga jawaabi lahayd iyo beento heerka markay gaadho beento heerka markay gaadho ma qoos baa lagu heeraa ma qoosiga beenta inta leeg loo sheegaya ta kale dadka dhalinyarada ee 30 sano 60 sano jira ee waxaasi loo sheegay si Soomaalinimo loogu soo celin karaya way fogaadeen aad bay u fogaadeen waxa iyo wax lamida loo sheegaya waa la ina dhacib yahay waan duulay qolooyinka illiterate-ka jaadka cuna ee markay marqaamaan baa waxa loo sheegay markaas waan duulo cirkaan qabanay oo Soomaali baan nahay oo dowlad baan ahaan jirno Ingiriisiga aan aqoonsaday saas u sheegayaan Ingiriisiga aqoonsadayna ma jiro iyo meel ay dowlad ku noqdeen iyo meel ay calan ku saarteen calankii lama hayo dowladii lama hayo madaxweynihii lama hayo baarlamaankii lama hayo meeshay dowladdu ku noqdeen cid garanayso way anigu qoyb ka soo jeedaa oo waan wahay marka dadkaas wax loo sheegaya illiterate-ka oranayo waa duulay iyo beenta inta lagu loo sheegaya marka arrinkaas waan la yaabay anigu ee Soomaaliyan weydiinaya wixii aan ku tilmaami lahayd ta kale Soomaaliyan anigu haddii hadalkaygaas uu dami noqdana waa ka noqday madaxweyne Xasan Sheekhow waxaan ka codsanaya dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado anigu dadkii farmaajo taageeri jiray baan ahay madaxweyne farmaajo waxaan u taageeray qarannimada dalka iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed ayaan ku taageeray oo ku faraxsanaa sida uu socday iyo dhaqankiisa iyo haybadiisa marka uu abi u tago dal u biyo u sheegtay iska dhaafay abi markuu u tago dadka kuma aaminayna abi isaga dalada u qabanay oo cuntada u soo guray maatan abi dhukayna badaniba iyo dabcuuri xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya isku soo qaawiyo dhukayna isku soo qaawi Xasan Sheekhow bixuli taqdir wa ixtiraam anigu waxaan ka xusan lahaa dalkeenni khatar buu ku jiraa laba gobol oo 18 gobol ka mid ah ayaa hawadii kugu haysta Soomaaliya Hargeysa Burca hawadii Soomaaliya ku haysta goboladii kale oo dhan oo la hawada anaga leh wati Soomaaliya ku haystaan oo leeyihiin waa terrorist garaynayna oo disturbance ku sameynaya deere hawada maray labada qadiyo dartood baddi darteed
iyo qoladani hawadi terrorist kareenay sidartid hadaad farmaajo 3 bilood talada noogu dhiibta ka war 3 months only amba aad ka dhigato adigu la taliye si uu qarankan u badbaadiyo oo talada qaranka gacan bira ku qabto oo haybadi iyo sharafti iyo karaamadi Soomaaliyeed soo celi haday qalad tahay oo yaan arinkaasi waan dambi ku galay waan ka noqonaya لكن ساسا جعلا يا رب صوماليين يقول رعسان تاي إيان كلام مقرن أي لكن هو فكرة هان إن تلاد اللغو سوعلي فرماجو سيدال كان وحبادان أوغا قبط وإي هودي سوال اسكو عيستا بدي سوال اسكو عيستا فرماج مركو جوغان لغا ما هال دين لغا ما هال دين با والله فورا ري فورا با لغو سوع دوين أي سبعان بر قلو دار كيستيست وغو سوع دوين أي أبي أحمد إلا دياردو هستي وغا ما هايست marka dalkeenni karaamadiisu inay soo noqoto loo baahan yahay xasan sheekho waxa laga waxa ila muuqata inay ka balaadhatay talada dalkaad haysa balaadhanka ka fikir hadda kula mid noqota ba Soomaali baan weydiinaya inay arinka ila qabaan inay ila qabaan arinkaas ayaan Soomaali weydiinaya hawsha oo fikirkeega ay ugu raacsan yihiin hadda inay ugu raacsanayna waa ka noqday aadna waadi salaamaya Soomaali aad iyo aad baan in salaamaya meel kasto dunida joogtaanba